أنا هيسا أنا سجال يسجاش كي مركو أدر كيس مع العمر كيلي كرسي كفولي إلا إبكا أنا أمد الدعي بكلية هي أنا حول هيسا أنا ريرش بوتي أنا إسكلاف كتب كلية هي كي شركتها حريق لها وكي هي ما فاتي كشغالها كبغالية كتكون لسيو شان يصدقون بوسيني بغالية شان يلا باتكون نسجالها وبروحو بروحو كفاني يا حارات وكفاني وحارات تدخلين كل كاسو كلية مات أنا يدلك اللي ديو نيك أمتي كحريق لني صد الصنع نيك حريق لها ها ما فاتي صد الصنع هذا نيك حريق لها أيها كل ما تدلك اللي ديو ملا هو هستا كرسي كان كرسي بغرتويو ملا كرسي دحال هو هستا تدخل وبه نفسه ببع تدخل نمو أوجب ببع ورعلك كان يا كرسي كان يا واحد يا واحد أمت غير تبوت الله إلى هذا ويسكت دوبل أو قال كده دوبل دوتك كخات حال حرم ماذا ayaa dulkan iyo dadkan leey iyagu kama dhaadacsanaba waxa ka dhaadacsan kursiga Ismaaciil Umar Geel ninka yar ee sida fikirkiisa uu wadaayo Ismaaciil Umar Geel ma tahay uu gabowey uu buka enterprise ya xanadu noqday waa sakarad waa halimaya araa baan furay meesha lay diwaan lacag haystay shirar buu qabtaa odayaal buu iskuuliga leeyahay oo adeeradii uu raadaa ee calee masara oo maxaa ku raadaa islaad waxay soo wadataa magiibe soo wadataa maxay kale soo wadataa sidan bay soo wadataa wal wallahi wa billahi ya sayo adigii magiib hadaan noo gudboonaatiin magiib baan u footeenaynaa anagu magiib baan footeenaynaa waay waxaan ugu footeenaynaa magiib oo magiib u soo saaray نيجي تعليم ملاي اسكول ما واخ ما برت اسكول ما كسوبح الجامعات ما كسوبح هلكي سيكوندير كي سيتا مدمين سيكوندير كي سمد مرتا سيكوندير كي سي نيجي حتى مدمين بالكو ميلا ابو كليفه ميلي او على عبد الله خسوك هيو سفير بوكاتينيس على عبد الله فاميلي سي او معاك ورادا فانكوس كان دو يمن بو سو راهي ماركي دبن حق بو سيكتي سومالي با لو ديبي او كو ديبي او حق او جوغا ماركي دبن عليه با لو يهي ولا الناس نوجيهو الحمد لله برنامج كبا لو سميه حارق لايتا انو امده رير جبوت دي جوجا او ديلالو بلاد با ايغا ونيك امده دي جوجا كديلالا يا كولاي اني ما تا مخا كو دها يا الله دورتو مدح وينا لايغا ديغو سبحانك يا عليم ميا سامان امده رير جبوت و ديبا كرتا ميا سام ما تا مدح وينا لو عاملي كرا منيك اشقالي سي sida u galay ma fahantay marinka haarat hadhax dabaalanaya marinka ilaahay nacay mar mayasaaba dal iyo dad ma ka u dhiman kareyna oo oranayna madaxweyne ma noqo waa habeenki xalay aad tagin haram bay ka tahay yasaayo aku fikirin inaad dalkan madaxweyne ka noqotid adigu horta si adigu aku fikirin because waxa aad disay inta oo dhalinyara ma fahantay inta oo reera iyo risqo oo cunaysay oo haaraan ku cunaysay miyaad ilaahay ka yaamin odayga saad ku imanaya ee jaadka kiilooyada aad ku yeenaysid ee odaygii waa dhimanaya odaygii uu sii socdaa talab male ee reerkii aad ku tago aniga Alle calay ma saaro aniga Alle soo saaro war dalkan iyo dadkan inigu ma lihiina war si xaq daraab ku joogtin dalkan wadalkan uma dareen jibuuti la ilaahada Allah halka in soo gaarsiiyay maanta inaad u kala baratiin oo tahadin maxaa ku raaday Ismaaciil haduu dhimanayo uu buko baafur wa meesha si joogto war meesha inigu ma lihiina war meesha umada reer jibuuti la ilaahada Allah war qabiilaha isku duubna oo multicultural jibuuti la oo inigu isku dirteen inigu kala qaad qaadeen kala farnisen kala qabqabteen kala bahdisheen oo midii isku dhiibteen oo anu aan saxay dhigteen reer jibuuti anagu calu hayn anagu qabiil aqoon anagu dhibaato aqoon anagu waxba aqoon ayaa dhibaatada noola timaadeen oo reer jibuuti isku dirteen marka wad dhaqaalihi umada reer jibuuti oo dhan jeebka aad ku wada shubateen waya wad umada bahdisheen oo iskalaaf ka dhigteen way ayuu ma soo taay noosayr gaabiya in abdo aan soo dhawo in ku soo dhawo idaacada ee problem technique ma hadal lagu dhacay hawlaha ka baxnay waan soo noqonay insha Allah amaragtay in insha Allah in hawlaha in hawliin waan yar galayna oo ka hadlayna in ninkii caaqday in waxa dhimatay ahayd in Allah una xaristay in uridi ka hadlay ninkii ero national team ee independent ee weynaa ninkii aliyegii wadanka ee maxamuud xarid faarax dadkii ka hadlay waan dhimatay marka caaqay intuu warqad soo qoray france ee roono xarid intuu soo qoray wiil aan debionier kala suverenity jibusiyan islaanti si waan dhimatay power bixin ka haysa caaqa ma aragtay in dadka doonaya inuu xaqdaro oo darajad awlahay oo doonaya inuu soo saaro soo magac isku yaalo waa
waa sida aad sheegtee afkaaga caana lagu qabay inta aan halkaa u yaro tegin waxaan yaro dul joogsanayaa ninka Nagiib leelaabaan yaro joogsanaya cadowga ciisaha waa Nagiib Nagiib baa yaro dul joogsanayaa lugu ilaahay ee ka gooyay gaalka Nagiib ee wax badan oo gulaalu ogeyn oon ogahay baa jira Nagiib in uu si cad u noqo hollaha Nagiib waa sheegay mogta laakiin wuxuu ku dhiman doonaa gacantayada war rabbulkabca wa ilaahu macbuud yaa ku dhaaranaya mogta Nagiib sakhraanka korimsoneerka ee weliba faraha sambatar waa farah mogta ay dhashay islaanta sambusa u eg ee bakuuni wadeeye iyo manaa garanta wixii kale koreeyay mogta almuhim ninka iminka aad Nagiib lahayd runtii waan jirin cooda mogta waa cadow cadow wallah cadow alislaam weyn mogta waa ninka falastiin looga mudaharaaday magiciisa marka la maqlayn wasdiico halkaa baan seetaa ku deynaya waxaan u soo noqonayaa big bota big bota ninka masiixiga iyo inta halkan ka aaminsan lixda u shaqaysa in joogta Canada in maxay ahayd joogta maaragtay meelo kale oo iyagu aaminsan ninka masiixiga iyo afartan badowe uu sag dhigay hadalkan aad sheegtay maxamuud xarbi faarax qadasa allahu ruuxu bijanna jannadii firdowsu dhex jooga ilaahay baa ku qaabilay ilaahay baa ku qaabilay kal iyo laab wuxuu ahaa nin diiday dulmi nin diiday buu wuxuu ahaa nin mataqaana ka diidiyey allah unbaa addoon loo yahay maaha big bota sante sambusa uweg farakhana ay dhashay waa baatar waa cadow wuxuu sameeyey haddaad ogtiin haddaan halkan ka sheegi lahaa wa rabbulkabca siduu hollaha u dhaco gaalkaayi iyo ummadda ciisaaba suu u dhaco haddaan sheegi lahaa waa jaabi la idin mogta iyo premier ministerkan sambusa u eg mataqaana fursuga iyo islaantiisan baqalaawo laga eedaamay u eg shaydaanadii Bosnia waxaan sheegayaa oo ku celinayaa hadalka uu yidhi le pionier uu yidhi waa ero national maxamuud xarbi islaantiisana allah u naxariisto ma quulayo dee war ma quulayo ninku waa shiico ma quulayo markaan anigu leeyahay in cumar inuu dhintaba maaha hadduu caawa allana maqlayo ilaahu caafimaadka u daa waxaan rabnaa inaan duqad ka dhigno aan dubanno cadceeda u dhigno aabihii wasay intuu naga dilay inaan ka goynaan rabnaa mogta waxay tahay aan u soo noqonno ragga aan sheegay ee magaca cabdiraxmaan ceeleyo wata ee qaarkood markaan hadallo kule maxaa cabdiraxmaan cale kolonel weli nilagama dhimin nilagama dilin nin kolonela cabdi boqor mahindi buu ahaa nin ciise urweyn u ahaa yaa dilay yaa dilay yaasin yaa wuu diwaabada u soo qaatay yaa dilay kami yaa dilay cumar barre yaa dilay yaa dilay intaasoo nino maarata ciisa yaa dilay yaa dilay yaa cali meydal yidhi jalaqaalka keliyaatan lahayn yaa yidhi afgembi buu soo wada maanakaana war war maanakaana waanaysin oo aad leediin marnanala ooyaysin marnana dilaysin waxaasi ma jirta rasaas futada ha laga geliya gaalada waxa weyn waayn war haddii gacantaadu ninkii kaa reebi weydo wax kaa reebaya ma jiro maantana ninkii ugu dambeeyey ninkii caqli la uu garanayaa iyuu faraha Nagiib la leeyahay ma taqaanaa intuu seedka soo galay yidhi wuu baxsaday wuu isdhiibay waada eg waa nina xalaal ku dhalan ay soo waday saantaa sambusa u eg meeshii wey isa siiyeen dalkeennii bay isa siiyeen walaabiwaan gaabinaya big eg big bota raja male waxba aniga waxba nagama gelin islaantani ildoopa eedka aan presidan ma naqon karto waa soo gelayti waa kowtaasi mogta furuuqda kale wadato
متقن يا فرخان اي واتو السيمين اي كل شيء متقن استغلوا وحوين وكوريمسونير ياك بروسك وقول جري ولا قرية موقتا لكن دباتد وحي كجوقتا فؤاد فؤاد نكي فؤاد وحوري وحوي وانين عصوه الله وحوري فقط انت سحري فقط انت سحري وحكا لو بحدنا موقتا ومدى هولي يا ومدى عيسى ما أفرتن أفرتن أفرت الشيعة هذا الدار كان عنو دارن السلاح الدارين هو هاي الستة ما يكش خي سكر ومدى الرجبوت وعنو كبها قينا وقالينا هاي وار اي بي اي دون برطان وساوي موقتا اندو واندو الكلام وإلكم موقتا أدبا يدي سلام يوني سعلي هذا الكلام عبد شكورة ومجاهد مجاهد واحد شيء يصير أرض وارض وابن لكن هذا هو حد فسيو إسرائيل تخدر محمود حيد ذلك محيك تاعي أود سيد أي دوتكو قالته سيد دبناكو قالته حي خدر حيد إنك محيك قصة مسي وإسحام محيك قصة مسي وحلي على واحد ولا قصة مسي موجود وعيسى واحد دليل والواحد ذلك بابيه والواحد عفر بابيه والواحد أمد الرغي وابفر والله قرن يا دكتور ردعي وحبا إسراته يكان لغو مشخوريا وارون إسراته لباتوين واوين اي سميسي ويجبتا لكن ورقك دلتك يددك الرضي ورنما الله يقانو ويان ورنما الله يقانو حلقا سيجوكا معاكم الان نقيمنا نقيم نكا ويدي لغا وصي نقيم إسيقا فكتيمة نقيم هو فكتيم بالله عليك إسيقا فكتيمة ونقيم وبافر لغو دو ويدو كموستي وردلك قطك الصنوع الرضي dalkan qoto qosna waxa rogay ciisa baabiye ee bulqo ku maxa ku dhacay genocide ku sameeyay ee afartii noor kalaay arxib allah maxa ku dhacay holahan baabiye ciin maxa ku dhacay ee saad musaf baabiye waxa ciiso oo dhan baabiye waran ka weeyay reer ka baabiye dambiga jabuuti ka dhaco reer ka yare ba fulas ayaa giyay geystay wallahi khadra ma geysan wallahi nigi ma geysan cid kale ma geysan waayay in power bixin ka haysa in shirkadda DC Food Ball is qabsaday dad bal area la yiri oo ka TV bal ha dhashay bal iyo dad lagu yiri power bixin ka haysa gabar yar oo miskiinada oo horona ma faati oo dhawaan la guursado in ma yar dhashay yaa wariiba la dilay maashu waxa kowda shaqeeyo dhaw ma furulo horta in sheegay maqal darbaaxay la dhacan gabadh xitaa beerka ka laayeen meel ay ku soo ashkatoonto male certificate haday goosato jaadar ma soo ashkateen karto ninka waa goorilka inta laga arkay sidee wuxuu ku caarnayaa sawirkiisa aw wuxuu ku caarnayaa bafurubaan ku caarnayaa cid ma soo qabanayso cid maxkamad ma taageeso dalkii iyo dadkii ka haysta dalkii iyo dadkiiba iyo ka haysta sheedamada dadka waxa rogo waa iyaga waxa umada barakici waa iyaga waxa umada xasuuqay waa iyaga waxa umada iskala fadhigta waa iyaga waxa umada baabiye waa iyaga gabadha la dilay gabadha la dilay gabadhan ba ku tafsiir may gabadhan yar ee arkaysiin beautiful ka ee ilaahay saa u abuuray ee sida ilaahay u sameeyay waa gabadh yar oo qurba siraad ku haysta maxay baan qabay qurba siraad ku haysta tahay tahay hadeen maqlaysa waxa leenahay na waxa ma qaratid na dofarka ma qaratid war waxa gooriilka uu ay ma qaratid ka or meesha leenahay ka or meesha waa haaraan dadkani bafurlada lama guursado waa haaraan xoog ubadkaaga haaraan ka noqon ba maadu embay iyo tomi tayari bir ka noqonayaan ka or dadkan tafiirtood dhex galay lama dhex galo ciisu ma guursadaan inta waa ka maxamed waxaa tidhi war gulada oo gulada waxaa tidhi gabadhan la eryay ee la dilay waa gabadh horona hadda gabadha horona waa gabadhii dalkan iska leh waxa la dilay ee waliba safka laga leedeed sheegayso wallahi ninka safka ka leedeen waa ninka saddex aqdarida dalkeena ku soo galay shalay kii difaacayay ee facebook intuu soo galay ee uu halkaa iska dhigay gaalka nimankaad ka sheekeynaysaan halkaa intuu joojiye lahaa meeshu waa meel fiican waa meel caynka kayna yuuha ma qoti buuha ma farakh buuha yuuha waa kala deesaa saddex boolo kufurla kaa lagu shutaa kaasi ma qiimiya qaayiya sharaf intan kaa dulni waa inta mugta ee riidda ciisu lahayn maya riidda ciisa waan garanaynaa oo nin asal uu yahay
وان قررنا وانين هورونا أصلا ابن حلالا إلى أي نبي سيبا راليكا ولي يدول ما يلكاس لكن كان الشيغان يمقع هورونا وين الشيغان يا إشكي سوء التصوير قالكا إمكا كشي كانسان قالكا قالكا مسيحي قايت كشي كانسان إشكي سوء التصوير إلها لكوا برواق لها وكلاندستان وساتشي اسمك وكلاندستان تدك على عارسي ما على عارو كسحي عشكي يا لما وآآآ مكت إن عبد الشكور إن عاقل وقرابة للي وجهاد وجفاء ودخل مكجلة إن كوية لفرسيسكا يقول أحد بين بل تدخل الأحمر ياري كسحيني يعني اللي ما ركتي إن الفاكانس بو بحي ونصانا يا نصاشو كجلة een dibitaayadii iyo milisaradii waxa la yiri nin walba meesha uu ka diigeenaya oo wala soconaya oo iyaga dhacoodii ba safaf isku haysta leeri marka in odagii Jawahar ee meesha maaragtay dadka u qaliyay dadka holaha u jabinay ninkan een waxba laga ma soo qaaday isaga ma ta duwa isaga duwayay maaragtay oo maaragtay wax kale wadi laa isagii waxa waxa geed bal iska xadhay maxaa warbixin ka haysa warnikaas uu aan kuleeyo waa waa cadu wallah Jawahar ka sheegayso waa cadu wallah إن الدوال وعدو إلهي مؤمن وعدو إلهي وضد الله مقع الشيغان إياه لكن سي متقانا محان عنايا ووحي إيقو عنا نبيقنان ما هددك أن قاني سي يوسف علي شرطون خير إيا متقانا الله إن إبراهيم حربي ددك أن قرنيني ما هددك أسي دد إساء أو فورلباء oo wixii furlaba laga yaqaanay wixii lagu yaqaanay lagu yaqaan ma odaygan adii sheegtay Jawahar lagu leeyay gaalkii waa odaygii ninki professorka markay mamasanku ay qabsadeen ay la tageen asdaasti isagoo beerkiisii matagaya beerkiisii dhig matagaya ay keenan eegba waxyaabaha aan doonayo inaan ummadu u sheego wax weyn war horta iyaga iyo muudku miyey wada dhashay balu fursadad kami bay dileen e kami way dileen wa colonel buu waxay dileen umar bare colonel buu boqorray dileen colonel buu wariyow manitaan iyagu maagba maayta markaas marka hanu soo noqdo odagan jaar jaarka ee adawga ciise adawga holaha anu soo noqdo lug ilaahay ka gooyay gaalkay la socda serbiga waxaanu sheegayaa ina dowladana waa complice ween waa elunar isla boqta waxa kala u sheegaya muumin baalista ku xiga waa elunar ween boqta fuad baahurti nisa lagu silcinaya gabasale nagiibo faraxa waa baatar waa farax wey ya la baxay leega doofirso waa nagiibo faraxa hadu waa farax waa baatar boqta ya la baxay abiiftada adan heli la وفينا لايب بوقته وحن أشاهدنا مركا ومدى إيساوينا كدل من جبوتي إلا إما كان قري هوغي لقبو إيقاد قري كان لما قبو وقري نين إيساوي حلقو وعي وحل لقبو وحل لقبو متقانا بركعي لي سيدي لاس عنوط كان دعضي أيه ولان قالدان إسور رسطي إيان قول لهين إيه كجران دوالا كجران waa ku jira muumin odaga Jawahar ee dagaha aabudaya ya ku jira iyo isaanta sambuusa weeg ee lug allah ka gooyay mataqana ehlu naarka iyo faraxan ay dhashay baatar kan ay dhashay nagiib ee wuu soo yahay wuxuu sameeyaa bii wase waqtigan haadirka wuxuu sameeyay ii soo yahay waqta isagii premier minister kan mataqana uu eeg lacagti shiina وتقعد وهي سميه ويوجين مكتئ وعم وشجعنا وكلنا ورقم دعيساني محمود حربي ما كنا شيء فروخياي وحبك ما قادي كرتان ما تقعد إذيك وقت جينا صور دماغي إذيك عيسى وين نرجع تمي جمهورية جبوتي عضات راهن عاصمة كبرك إياه وما دعيسه هبيك كوكو جريهاجا وحولي عبد الشكور إسلالية soo jeeda habeenki baabuurada oo meereystaray hadda aragtay guba
walaal horta meeshii problem weyn baa taagan, problemka taagan baa kuu sheegayaa. Ismaaciil cumarkii la afartii sanno u dambeeyey ma talinay odagu, odagu lacag un buu urursanayay, wax talaa iyo wax ma leh. Wasiiradan idinka meesha la keenay, xukuumadda dhammaan laba hablood baa kala qaybtama walaal, runtaas ku sheegmo. Waa labada hablood uu dhalay Mamadu Embai iyo Tommy Tayoro ee labada hablood kayaa kala qaba. Ni Mamadu Embai baa qaba, warkani waa kii laga farxashay, kan kani ma jiray, kan waa kii dacadkiisii lala wareegay. Mamadu Embai baa qaba gabadhii ibka, waa nin Mamadu Embai leedahay, ma faatayaa walaal qaba. Kani ma laga farxashay, kani waa hore. كان خضرا كاويلسي ميجرن كلين اوكي تيكل تومي باقبا حكومه دي جيبوتي ام بوزاردي لبد هبلبا لو كل قيبيه او مامورا و خي دقاله هيدها سوغلا يكا غعت كو هاي وزيردني وحال وحبا كشين ملا 2 و 3 وزير با ير مدح بنانو يا ير شخشخيه ما فهميسا يو بات وزارد و باتشر بلله باتشر كيكا غعت كو هيا قبلهان يكا غعت كو هاي تركي اوردن وا سدا ولاد waan ma fahmiyo wasiiradan ma taad ka sheegaynaysaa iyo xukuumadan iyo ma fahmiyo aan wax ma fahmiyo khadrana wax aliyaal wixii dhaqaale dalka ku dhaxyaalay maanta way qaadatay way kala baxday taariikh ay geysatay aqalada macbin laakiin aqalada guudka maqalada jibuuti ugu weyn oo dhayraas kale laakiin aqalada aan baa u dhaxyaalay khadraha maanta maasha maata maata hadii jibuuti ka dhacdo khadra islaanta aqalada un baa u yaala hadii dahab noqoto hadii dhaamo noqoto hadii dollar noqoto hadii euro noqoto islaanta wixii dalka way kala baxday way kala baxday ismaaciil umarna anaga baxdo war anaga baxdo ugaala ka gooyay ismaaciil umar aan baa soo noqdo aan baa yuu soo noqon reer jibuuti oo talab malay waxba malay maxaa quraalay amar laga ma wax leeyahay wax war haya ma jirto is oday sagaab caalaha yar la siiya siga kuush loo kuushka laga bedela waa maqaarsar meel iska socdo idaacada marka uu laba bilood uu nasto ee erbada lagu soo kaciyo idaacada uu lagu doon socdo madaxweynaha baa badrada jibuuti ugu dhaan ma tufuray waaba intaaba waa shaqo kale ma hayo tala kale ma hayo wadalkii waa la kala goostay wadalkii waraabayaal baa saacunaya umadiina way ku hoos baxday nolosha maanta jibuuti hadaan waad ogtihiinde nuu ma fahmi buu jibuuti ku leeyahay xabadi baasada ee kotka faranahay 406 farabay maanta socda war reer jibuuti maanta jaadka ma ibsadaan war maqaaxiyadii baa miiri maanta maqaaxiyaashii waxba laguma dhaxlo waayo haddaan maanta maqaaxi kaloo wax ku dhaxlo afar kaloo saxaabta ay malaysay la cunaysa waxa lagu qaataa oo boortay baa lagu qaataa cuntadii maanta reer jibuuti maanta halkaa bay socdaan lacabbaay xaj ugu dambaysay wallaahi wabillaahi utallaahi waxay cunaa bay maanta reer jibuuti laayi caanihi ma jiraan ciyaalku waa bilaa yaa uur ciyaalku waa bilaa caano ciyaalkii Tommy Tayoro iyo Mamadu Embai gaaladu Afrika del West laga keenay ee buffer rubada la qoray caanaha Paris baa looga keenaa war Ismaaciil Umar keliya buffer rubada masiibad ay dalka ay ka geysatay wax maanta la soo koobi karayo maaha laakiin waa wax iyagu ay dhigteen waa wax iyagu ay dhigteen waa wax ka go'an ninkastoo buffer rubay ka go'atay waxaasi adeega ninkastoo buffer rubaa ma fahantay ayay waxay ka go'an tahay laano iyaka maanta qabiilku caarinaya iyaka qabiilku qaaranaya oo maanta kulay adeer dhex galo in buffer laba oo qorata maaha in arinta waa loo wada dhan yahay reerka Mombasan la yiro dhanba u dhan iyagu madaxa waa kaadi maxamed waa kaadi arrika arrika waa kaadi maxay hadaadii deglaalo maxay ugu daaradi way inaan waxani ay maqal maxay ugu daaradi way waxaan cumar boo ilaaliya محمد رونتا ما كو شغا مسبب باسو شغنا ساكوسا هذا رون اسكو شغنا ابتياشا امتي اودن اسكلاف فكر دكتين مماسا كحيتا لفتكو كيسو شغنا كيلي يود ما مماسا ودن با ودن شيخدن ويسوسو ما يو مدلو ومدلو محمد ماسو مقررسا قلالو مقررسا اذاك استوسياسيو اذاك وحلو رنجل مقررسا شفي عالا ما هي هيدا اذاك waa ku yurta laga sameeyay waayay ee marka ma buufur laba buuxayna mise iyagoo dhamaayeen wixii way dhamaatay wixii way dhamaato waxba ka jirmaa laakiin waxa ku sheegaya jibuuti dhaqaalaha dadka ku haysta ay maato waayo waa ayo jibuuti dhaqaalaha haysta buufur haysta ama ku dhabaya haysta iyo ka haysta waay laakiin erkay haysta
maanta qabiil ciise oo dhex gobleeda oo xoogga ciisaha ayaa intoo dibaabada si furlabaha loo soo qaatay yaa la baabiyo 500 oo qof ilmo yar oo bil jira ku jira moogtahay ayaa habaal wadareed lagu aasay moogtahay marka maynaga xoog badan yihiin allah nigu dhaariye fu-aad bale gabasa la siday fu-aad maxaa lagu haystaa marka malaxan baa laga toogan kari waaye meelixi weyn xalka maxay yihiin waxay yihiin maxay yihiin de ma warma roobooya oo ma dhintaan mud ma leh dadku maxay qabanayaan ay sugayaan no may waqti waxay sugayaan masriga sugayaan ilaahay intuu ilmo dikro maalin waxa weyn waar ina dawala caawa kala hadlayaa meedaliyohow ehlunaarkii waxaan ku ihi waxba halkaa joogin waxa maanta ku silicsan waa nin hollaa oo ciisaa waxa ku silicsan gabood ee loo awood sheegtay ee furuuqda ajanabigii ay saa u hayaan moogtahay muumina waa la hadlayaa moogtahay nadaniyow odaygan johar isagu waaba karatiyaya waxba kaabu weydiine waa gaal cabdishakuur aan kaa dhexgalo aferkiisa waxaan ka hadlaynaa sabtida iyo maaragtay miniga nagu jira idaacaddii kale maaragtay kutuf maaragtay tv show ayaa maaragtay nagu jira ninkaasi oon ka hadli doonaa wuxuu yahay wuxuu siduu waddanka usoo galay iyo ciduu ahaaba waan sheegi doonaa insha allah maxaa soo kusoo gabagabeynaysiin gabagabihii barnaamijkan joognaa anugu waan ku horreeya horta bal aqoonyaanka waan u dayna anugu waxaan la hadlayaa si toosa waxaan ula hadlayaa waxa weyn waar maanta xaaladda la joogo wax doodoob iyo waxaa ma joogtee waxa weyn iska dhici cadowgaaga cadowga iyagu waayo anagu haddaan ciisanaya cadowga iyagu waayo cadowga iyagu waa afartaa anii sheegay iyo caaqa big boti santa sambuusaha iyo farakhaa ay dhashay wecelkaa gaalka ay dhashay ee cadowga ciisaha weyn moogtahay waxa layskaga celin karaana wax kale maaha madaxa waa in bajaq laga dhigaa wax kale oo haday haba yaraatee ma jirto ina waxa weyn bini-aadamku marna wuu dhashaa marna wuu dhintaa moogtahay sidan maanta dadkaygii uu ku jiro ee ay goosteen sidii laa sacaanood inay jabuuti ka qaxiyaan ummadda ciisaha ay habeen walba aqala gubaan ku daawan maynee madaxooga waa inaad ka yeeshaan carwadii sambia waa cabdishakuur xoog baan isoo salaamaya cabdishakuur ugaadiya soconay waxaa jirta oon rabaa inaan barnaamijka kusii daba darsado hodan xaafadii hodan ededeedii booliis iyo cinab bay u kaxaysatay shalay baa warkaa lay sheegayay baambadihii iyo qasaabkii oo dhan baa laga soo xeday ninkii directeerkii oneedkaa waxa uu soo rogay oneedkii baa faa'id kacday oneedkana waxaad si dadban u xukma ninka prime ministerka sheedaanku waagafsi dadban u xukma xaafad walba hodan ku taala 25,000 oo farbixiya baa la leeyahay halkey umadu ka keenayaan taasi maxay caddaynaysaa dalkan inuu madaxweyne jirin dalkan wax dashaqaynaya oo maanta la oran karay ma jirto ma jirto war dadkii masaakiintii baa la cunayaa la cunayaa oo la baaranayaa amarkaana waxaa soo bixiyey ninkan iibuhuga weeye sheedaanka weeye ilaahay ifka u soo saaray iisaan maahine ee prime ministerka ayaa amarkaana soo saaray halkey ka keenayaan 25,000 aqal walba hodan ku yaala hodan maanta sidaa la joogo waa blaabiyo biyihii baa ummaddii laga wada xidhay dadka waxay cabbaan iyo waxay ku meedhaan iyo waxay ubadkooga ay siiyaan ma jirto war waxaana yidhi war baasu halkii u dambeysay socotaa war ilaahay baa ummaddii reejibuuti nasri uu keeni doonaa nasri buu ilaahay keeni doonaa baan yidhi waxaan eegina war waxaan awood male war dowlada kuwa awood waaweyn buu ilaahay u rogay kuwan iyo kuba ciidan dhisan oo afar ciyar oo askar oo qabiilecabdiraxiimow ficilkii waa ina lala yimaadaa shicibkan jabuuti way seexdeen amay waxaan u sheegi lahaa gulaal waxaan u sheegi lahaa ninba ayaan dhaweyd yara hadlo wuxuu yidhi ma taqaanaa gelin baan asturnay afkaan ooda saarnay macbuudkeen ka yaabnay aan eegnay dhaqan iyo hiddee war haddii hableheenniiba boornoo lagu sameeye waxay noo soo wadaan 4 meesha joogtiyo
يا عاقا بيك بوتا يا أودعا نيمك أفكارك تلا واسع الدنيا وقول فرحن أنوح الله أنوح الله وكعلنيا دتك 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 عيسى الله لي والله لي ودرداروي والله وبالعروتي إله إجا قاد إنا بيني شيء وحال الربا إني لقى هي دلكن يا الربا وار سيدة جنالية إشكو دفاع جين إشكو دفاع سيق وار وار وابدو وحب وارنا دي جيبا موكع السن موكتا وحاوين وار إذي كان ريجينا موكتا أو الربا إني لقى يسي لاس عانوت إذكا لو مجيدة سانتن سنبوساوك فرخنا إذا الشيء ما تقانا وحسما يقولي بابين كلا كادي دونا لابدان إنا إرجوك تعاوي آدي وخالصاً وما الشيء والله هو نشيك دونا وين قرابي دونا موكت وعادو إيسا نكان نجيب للي يا قالكا يا برمي ميليستر كان شاكسين يا بيك بوطا إسكا قبطا تتكرر جيبوتو إسكا قبطا إسكا قبطا ومضا عن كسو جيدا إسكا قبطا فؤاد إذن كان صوت صاري كرا فؤاد تعصدو هبلتا تعصدو هبلتو فؤاد مصابعي وين اهين ابي وصي هني قوكو مستاني اللي كان وكبهي وي هاي اد بادو ما ستا عبدو ان وا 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 سي نورمال لو ديغو كوخو ماركا اركتي اركتي نيكاريو خيران او ماركتي كوي كوي كو ريبريزانتينا هلكا فديان افكا ليدينيان قوقس لياني دحاغياني دلوغا كفشنيان ديغا كو خايات سي نورمال ان dowladda jibuuti qamin baa lagu qabsaday inaan runtas ku sheegno weeyaan wasaaradda Soomaaliya ka taagan 4.4 4.5 ka lagu qabsaday batanka qabiil lagu qabsaday intaas oo milisar waxa qolada sala la yiri intaas oo dibiti qolada sala la yiri in aqiiq la isku qarin waa la wada qabsaday awada laakiin qolab basato awada ma ogolinaa ku ay tirada waxo dhan baan ka wada yeelanay nasiin mareexaanka Soomaaliya oo ziyad bare no taani kamay kamay leeyno in kursigana qolowal buu ka dhaxaya oo wadaniya ayu ka dhaxaya kursiga madaxtooyada in qolo uu tirado anaka ma fuulayno oo haysanay nadi tole ta inee ku sii xaray ku soo toosin ayaan u sheegayna in gabagabi barnaamijkan joogna in barnaamijka badan man yan insha Allah soo wadna bii laayra ramata waxa aanu yara iyo internet kornaga yara xumaaday oo keer booday niki wadi garanay caaqan gudafada in odagii abi maxaa laga masafriyay jawti mad garanaysi nee odagii abi shaba tafarku shaqeynay shaba tafarku xadeeba leeyin adagu oo Francisco qaaday masafriyey toobii ku tuuray magaraas marka wixii u dhalay maxaad ka sugeysaa marka maxii u ka sugeysaa war ma reer kintiyeeyo ee buffo loola haaraan ma hawlan wama masaxa kala wadad xaalaal oo ciisa oo la noolaa ko wadadkan masaxa kala ba iska eriba waa haaraan dadkan ma hawlan la noolaa kara dadkan wadad lahayn nigaran Umar geelay imika hadal waka hadal wakaayra amsoon nikelaad ka sheekeynaysa jeep cream ma taqana guri uu kana dakeebsaday waxa dhacay waa gada bursiye baaye maloongay waa wax ayagi uu soo xaday ayaa saal loo dhacayaa loona nabinaya moqta waxaad ogaanaysaa kulka naagahan uu dhalay big botana iska da kariye waxa iman doona mongolian ya iman doona moqta leena waxa weyn waa hiidayadi waxa ku dhacaysa moqta gaalka gaalka ilaahay caafimaad dheer asiyo anu ma rabo inuu dhito gaalkay gaalkay ma wuxuu iga dilay boqorre yaasiin yaabe umar barre kaami wax alla wixii magac laabu gaalkay iga dilay ma rabo inuu dhito rabbiyo caafimaad wasaysi ana rabo inaan saw afujiyo abi iftada koosa gaalka ana rabo bogta ana rabo saraxa ma taqana habasiga ana rabo gacan baran ku qaban doonaa insha Allah wuxuu dambi galo dhab waa laga goyn doonaa waa la qaban isaga iyo wixii uu dhalay iyo wixii maaragtay in dowladda staa u galo dhab waa la qaban qolada doonaa noqdan
والله والله قبل جبي جوجبا أرجع محمد أو وهم برامج خصو جب جبيننا هرتا سيتي يعني خصو جب جبيننا واحد هرتا سين واحد غير مودي سعيسين مصيبة خد على المودي سع ماشان جيبوتي لا يرى هذا يا صدق يا لباتك كون المتر كاري وبيرت ودلك إني لبا كون لبا مليون كل متر كاري هوا لا تشد ماتا وني أرك يا أنك أكثر ما فهمتي ما تسلو إنه بهدلي نكي ورديخ محاك ولا جاهلتي سكهور دي نكي باي نغو صهر نغضي نكي با حالكي تاين وبحا ويان دالي يردي عيسا ست توغي ما فهمتي قبل كأنت اللي توغي عبدي إلي ماشاك قاري وركوكا إنا أكثر ورنكا ما مقل مدها وبحا ولا جاهل قلالو قلالو هورتا بالنبي كسالي قلالو waxweyn ma taqana waxaan joognaa wa television aan code waxaan joognaa wa television aan code waxweyn jabuuti inay horowo city hada doonayso waa inaan la jahaatana gaaladan jabuuti haysto runta ku sheegayaa muqa waxweyn city way fiican tahay ah wixii laga dambeeyay city waa barwaaqo wa alhamdulillah intay socotaan soconayna muqa laakiin inaga waxa ugu weyni waa inaan jabuuti aan horeyno وين كهرين قال لا عيسو وين كهرين تاسي ما تعيسو مقليان قلالو وكلا كاما مقليان ستي وفي عنتهي الحمد لله وي وحيد انت وود انت مقل وحيد انت وود انت إلهي ابن حريست وحيد داوعة إلهي إنك ما رتود لالو بوكسينينا وانا نستينا ستي سنغابور ويسكو ايك هندوت لكن هذا هو قيلو وارقاوين وانا قعنت لولتك وإن نكستو عيسى وجبوتي جوغا إنو يسكت الصمو أو دفاعو دادني مديسا إنو دفاعو دين تن مارت مسلم كو هستو إنو دفاع كرامة ديسا إنو غالبا أشيغا يو إي أجنبي يو ونطا وحكو حسوسيني يا قلالو وحكو حسوسيني يا وقت في عنو نصومري أو أها ninku kibir daraadeed inuu qorigiisa dhigan jiray boondola mabemba ay ya sawgal kulka soo big bottom ma faraxa boondola lama dhigi jiray oo walaal soo galayay ba ilaa ma dhigay walaal soo galay dakhli asaaliyo walaal soo galayay dakhli baladiga ugu bay don't panot bay say don't panot say don't panot ha korba lo kaat jiray soomaa ha faraxa bila asalka a big boat ee galka ma garanaysa rabbigay waxa caawo ku codsanay ilaah waa dili ilaah waa dad maqlaysay rabbi hadili hadili ilaah yaa noodayo hadili la ino godo badan buu naga qaba dilada uu qabe sambuusa ma rabna yadeen socoto waan anaga u baahan moqtay faraxan oo ay dhashay anaga u baahan wuxuu sameeyna mar dhawaad maqlaysiin idinka ay garabi wallahi waa news sheekaday أفكاي قام إيطال تلامة دون إينا الشيخ موكتاي فرخاي متقانا إنت أوار كوي هاي وهولي فرخاي متقانا إن وحكا وعاوالك الشيخ إينا دوالا الشيخ يا موكتاي ندل باطاي ندل ياتاي وعطاي ندل تكاقي وانقوا أسعر يوم آموسطاي وحالله هذا جوهر ساقوا مسيحي با شغاكو مليكا موكتاي لما لا الله يعلمت الله كفو مليكا مؤمن بالا الله يا موكتاي وريا ما سو واحد جوجتان الى الدفاع لان ومد عيسى يطلع عيسى وما جوجتان الى وشقيسان قالهم يا وحي ربان ابو وصيكن ارميك اسكوري ما حيتاي وغا تاغا او مدهرالا او كبها او عيسى سرع عيسى اوريار مش عيسو وكدور من عيسى رجل يسرسلي اي قالنا اي وشقينا يا جنبي تلكين يا اول دقالينا ويسين وريسين قوت كوكا قوت كوكا او انت مبورا جوغا او هولي المبوري ورا او هولي هولي على الوين اوي او هولي حاج قرد اوي او دكي دكي عيسى اوي او محمد لبنك او هوليسي اوي ما حد يقول داور استاكلك قوم يا تبر ريل باتيني ما حد يقول داور استاكلنا مو حد كري وين الى توغتن ما تكري وين واحد كري ويدين الشرف كينا من بعد سن واحد كري ويدين إن الإنسان ودو دائنو إنو فارصدو ونو كيسي لغتلو
واو إذا كتبنا جوان إسو كهوس كهلي أبوض وصي رايا وقبة مسات كارتين قبة أبوض قبة ويا عبد الشكور إزدجي دي جاسكوك عند إزدجي إن شاء الله وحول بيسكا يا جدونان خير بنقول دونان إن برنامج كي نباتي طبق سجى بجبين إن وقت جاي نقول يا إن شاء الله أنت كوكي من دونها وده مرة واجي عبد الشكور حافظ الله وكفاهم يا وادك عصت هاي وادقيرة صت هاي ما شاء الله ديك نول بقوجرة إلهي عاف ما تكاك دايو استش بهويان إلهي بقى كتاب كيسون وقبل نقالي دالميتو إنين الليباني نهت دالميتو دال إلهي بقى كتاب كيس خشاجي وحن وادالمين وحارم أدان استفاء أدان استفاء أدان استفاء وينه محن إلهي لو ارتقي دون إلهي نجا حرونا أبوري ما أفرت بنا دوسن ويسكن أباري ماني شيء يفعله تبي ولا جوجات توله يسكن من دونها عبد الرحيم عبد الرحيم waxaan raaxay wax weeyaan mudareysha buuti oo niga arkay shiite hodan waxa ka dhacaya dhibaato weyn baa la soo sheegaya skaabtiyiga dhanaa shiite hodan bii baa laga goostay waxa lagu qasbay oo waraaqada loo keenay reer walbayn 22 ku bixiyaan lacag baa laga sameynaya because dalkii madaxweyne ma jiro dalkani cid maamushay ma jirto nin waba masaakiinti ma meesha lagu baarinaya dadkii masaakiinti waa la baarinaya warmada reer jabuutiyo والهداب إلهي تقاتيم والإسكوت الشلع والهداب إلهي تقاتيم والوحري والدالمين والدالمين وعلي هاي ذلك معارضك وعلي هاي أما الليدراتي والبوتيسيوغا والليدرك ذلك هو الكعاء والمعارضك وذلك هو الكعاء ولهذا والهاقين لك علي الدونتا وعوين والمحابا إلى عمري وحسيقه من الله لماذا معارضك ما هو دخل الله هشيلا مال واحد دكان كرلا لك اللي تجمنيا دخل اللوخ اللي تجمنيا لك البابينيا ودك معارك أنا واحد الله اللي دارني شكل يو وإله يكبر ودك نهار كع وروح ورفرت ورقيس كير ماشى هديي وإله كي يا وريت موتى كبرنا ودك وفري ودك دم اللاين ودك حرام بعلن وروح اللهي بدك نهايسان وريك عبصان يدكني ودك يك إسناد موتي ودك يك اللاين ودك يك قبيلي وريت موتى والله بالله تلاي ودك ما تيك وليت قالني ما مدو باي iyo toomi tayro ubad koogi ba guriga ku dhaxaysan dadkani sharaf male karaam male cisad male nolol male diin male nabi ilaahay rasuulkiisa ma yaqaanan waa murafiqiin dadkani reer jabuutiyo ilaahay dad khaatiir ku tashara wadad reer jabuuti leedahay nahay aw yaa awl muqiyaan oo diigle oo walaalaha jabeey dadka ma ayna kala dilay oo ayna kala qabiiladeeyay oo kan waa reer Hebeliyo kan waa reer Quraayo kan waa reer Suulo Qalqalooyo kan waa reer Balay Karotiyo waxa loo kala saaray dad walaalaha haajimay reer Jabuutiyo dadkan iyaga kan baabiyay wayna baabiyeen wayay Cabdiraxiim een haddii dawladda waxa lagu qaybsan doonaa 4.5 sa Soomaaliya 4.5 ka waa jabuuti lagu qaybtami doonaa haddii toola inay uun qabiil oo urursado kulaasiga wadanka oo dhan isku wada faraxo ciidankii baan ahay lama administration wadankaana haddii ka socon mayso sheekadaasi ma taa u dambeeyay way maxamed maxamed 4.5 4 walaal maxamed maxamed 4.5 waxa diidanahay weeyaan 4.5 hadda wax ku qaybtano tabka Soomaali ma taa ay toobal haaneyna qabiil u baa laga soo laak wax weeyaan deja system kan wuxuu ku dhisan yahay 4.5 sikle loo sameeyay ay dadii sadbuuri ay samaysan ay wax badsadeen laak wax weeyaan inagu wax ku dagaatamayna wax weeyaan war in assisio 4 aan dhisno maxkamaddu shaqeyso ايجستي محايل قرانيه بارلم كشاقيه بوليس كشاقيه ميليتير كشاقيه جدار كشاقيه اللي واحد دونينا واحد واحد كدوبر الى سمسانا دونينا الى بكر وكان ما دونينا علالب ما دونينا واحد دونينا محكمة ديو مدح برنان ما دونينا واحد دونينا ملحويني يوسدح دي اولون ايه دلك كلها ام باسيسي كلها قعدت انو كويس نو واحد دونينا اولاه waxaan ku sheegayaa gulaalo waxaan ku sheegayaa in Cali Meedal Wacays in Balmi oo San meshii loo lan jiray iyo qandaraas ku bixiyay nin baa dhisay parkingkii buu ku xumeeyay dacwad buu dhigtay Cali Meedal
maxkamadana aad sheegaysaan kusoo xasuustee big bota la soo hadlo yidhi hee ninkaasi mataqaana waa inaad sifir kicisaan waa calimeedil mugta waa la soo kacay ore walaaldool oo qooq ayaa yimiday waxay samayn lahayeen bacalimeedil baa yidhi war maanta isma hayna raggana anagu nin baan ishaynaaye mataqaana bal dibiga joogsada mugta marka waxaan kuu sheegay walaalkayow ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartee nin ciisaa ninkii ka ooye inuu yahay farak soo ma garanaysiin mise waa been hadalkaa ma been baan nii sheegaya ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartee nin ciise oo xalaal ii nin ciisaa kama ooyo waa furuux kuwan farakana waa la dilaa hadal lalama gaadho waa la dilaa amba soo qaado hub amba soo qaado waxaa doontida faraqa waa la dilaa waa furuux furuuxduna male wada hadal waa inaan gacan kaga shaqayno wasaa waxaanu leh waayahay waad maadsantahay waa maadsantihi midukula asalaamu calaykum wa maadsantahay.